xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee wadani maxamed faarax abdi oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada hargeysa ayaa ayaan darro iyo wax lagu xumaado ku tilmaamay xadhig lagu la kacay habeenimadii halay ahayd gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka awdal maxamed aadan suldaan wuxuuna xukuumadda soomaaliland ugu baaqay inay si shuruud la'aan u soo deyso xogayaha maxamed faarax abdi isagoo hadalkiisii wata wuxuu sheegay in gudoomiyaha gobolka awdal ee xisbiga wadani uu leeyahay xanuunka macaanka loo yaqaan isla markaana loo diiday dawadii xanuunkaasi waxa lagu soconay baaq dheer oo diray gudoomiyaha gobolka awdal oo in muddooyinkii u dambeeyay lagu daba taagnaa oo lagu weeriyay waxaan aad iyo aad uga xunahay xariga loo geystay gudoomiyaha gobolka ee awdal ee xisbiga wadani maxamed aadan suldaan waxaan lagu soconay inuu maxamed hore u sheegay in laga soo jaray waarakiisii magaalada hargeysa waxaan aad iyo aad uga xunahay gobolka awdal oo maxkamaddu ku taalo oo jeelku ku yaalo oo xeeraalinta ku taalo in waara looga soo jaro magaalada Hargeysa maxamed aadan suldaan muhiim shakhsi gobolka iska jooga balse waxa gudoomiyihii gobolka awdal ee xisbiga wadani waajibka saaran ee shaqana waxa ahayd in uu iftiimiyo dhaliisha dawladda iyo baahiyaha ee ummada ee kala duwan ee gobolka yaala taas oo habeen iyo maalinba toosh ku iftiimin jiray waan ku mahadsanahay shaqadiisa uu gudanayay maxamed hadii ay u haystaan maayirka iyo bara saabka shirka dhexdooda diinta ka caaya 10 jeer hore loo sheegay in ay caburi karaan ama ay saacadda saari karaan dhalisha gobolka kuma caburi karaan in la xiro gudoomiye gobol gudoomiyaha gobolku shaqadiisa uu haystay waxaana jooga maanta 10 maxamed oo gobolka u jooga xisbiga oo iyaguna dhalishooda halkooda ka sheegi doona aad iyo aad bay ceeb iyo cambaareen ugu tahay xukuumadda kulmiye ee joogta maanta inay caadeysato xariga kala duwan ee lagu la kacayo mas'uuliyadda xisbiyada iyo culimada kala duwan iyo dadka caanka ah ee fikirkooda cabira ee ka hadla fikirka saliimka ah ee dhalinyarada xukuumadda dul hoganeysa waxa nasiib darro ah iyadoo ay xukuumadda u taalo waxyaabo badan oo ay bulshadu u dooratay sida nabadaynta ciil afweyn dadka masaakiinta ku gaajoonaya guryahooda dhibaatooyinka baahsan ee xanuunka coronavirus keenay in ay ku mashquulsho xariga mas'uuliyiinta xisbiyada aad iyo aad bay ceeb ugu tahay waxa u taala xariga wax ka weyn mas'uuliyad ka weyn baa u taala oo inay bulshada u qabato ay tahay waxaan u sheegaynaa xisbi ahaan in aanan ka hari doonin xariga loo geystay gudoomiyaha gobolka waxaan u sheegaynaa in aanan haysan karin labada nin ee gobolka jooga iyo xukuumadduba maxamed aadan suldaan xabsiga aanan ku soo jiri doonin labada nin ee gobolka jooga waxa muhiimadda ay tahay in gobolka uu shaqeeyaan maayirka iyo barasaabka waxaan u sheegaynaa in gobolka awdal dib u dhaca ugu weyn ee Soomaaliland inuu yahay gobolka ugu dib u dhacsan isagoo ay tahay gobolkii aqoonta iyo fikrada curinta ee quruxda laga soo saari jiray ceeb ay ummada ku tahay in labada nin hortaagnaadaan xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inay si degdeg ah xorriyadiisu ugu soo celiso gudoomiyaha gobolka xisbi ahaana waxaan qaadi doonaa tallaabooyin waaweyn oo aan kaga jawaabayna arrinkaasi ka hadhimayno kala istaagi mayno kula joogsan mayno laguna caburin maayo uguna habran mayno xariga faraha badan ee loo geystay mas'uuliyiinta taas waa taa xariga maxamed suldaan todobadii waa maanta bishu rabadaan waa todobada cisho waxa la xiray todoba nin waxa geel ka soo jeedaan gobolka waxa muuqata in la hadhabaalaysanayo haldoorka gobolka soo jeeda gobolkii awdal ma waxuu noqday markii qasa ee laga ugaarsan jiray dadka falastiiniyiinta oo kale aqbali mayna waan leenahay in haldoorka gobolka awdal si bilaamacni loo soo xiro maalin walba maxamed aadan suldaan waxa uu ka tirsan yahay institution xisbi xisbiguna waa haween hay'adaha qaranka uu ka mid yahay haddii wax loo haysto ama uu dambi geystay in xisbiga la soo mariyaabo ahay dacwadiisa oo ogaano taasi ma dhicin qafaalasha ka dhacday gurigiisa saddexdii habeenimo loo daatay xalay sida uu maadhar hayo uu geystay dil geystay waana fal fool xor oo Soomaaliland ku soo noqnoqday arrinkaasi waxaan u sheegaynaa nimanka haysta ee mas'uuliyiinta dawladda maxamed aadan suldaan waxa uu leeyahay xanuuno fal badan buu qabaa baahiyo gaara uu leeyahay haddii ay dhibi ku soo gaadho jeel ama saldhig ay ku soo gaadho ama ay xariijiir soo gaadho waxa ay saarmi doontaa ciddii xirata ayaa mas'uuliyadeeda qaadi doontaa waan uga digaynaa bariilaha waagu habri ninkaasoo intaa dhaamajir soo gaadhay waxaan ognahay in dawooyinkii loo diiday macaan buu qabaa dawooyinkiisi waa laga joojiyey aqbale mayna adeer wuxuu doonayaa inuu jeelka ugu dhex qorbo
يلي ورسمي سعيد علي وركا ورباهينتي SPC مقالة هرقيسة.